لحدي أبريل 1960 قولي شرعي دجينتا حكمكي محمية أما داقلية الصومالية أيام المرية قرار أما قوان كوسابسن مدح برنامجه من الصومالية intii u dhaxaysay 16 ilaa 22 Abriil 1960 waxa Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir 6 maalmood u socday ergo ka kala socotay Somaliland iyo Koonfurta Soomaaliya labada dhinacba waxa ay isku afgarteen in 1 July 1960 la midoobo oo waqooyi iyo koonfurba ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya bishii May 1960 waxa qaarada Yurub tagay wafdi ka socda Somaliland safarkaas waxa ka soo baxay in 26 Juun 1960 la gaarsiiyo British Somaliland madax banaani Juun 26 sanadii 1960 waxa xoroobay Somaliland Soomaalida ayaa la wareegay maamulka dhulkooda isla maalintaasna waxa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa ee beerta xurriyadda 26 Juun 1960 waa dharaartii aynu helnay gobonimada waa maalintii aynu noqonay dal xor ah oo kamid ah dalalka adduunweynaha waa maalintii ayna aqoonsadeen in ka badan 30 wadan waa maalintii abwaan iyo hoboltooni aanu wax la kala harin waa dharaartii Allah u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timcabdi uu tiriyay gabaygii ahaa ka nasiib ka nasa لحي جون سنة 1960 waxay ahayd maalin in badan la saadaalinayay waxay ahayd maalin rag iyo dumar ciroole iyo caruurba loo wada ciyaaray loo soo jeediyay loo xaragooday waxay ahayd maalin wiil iyo gabadhii dhalatay lagu tilmaamay cawadhalad waxay ahayd maalin xisbiyada qaranka mucaaradka iyo muxaafadka ay gacmaha isdhaafsadeen maalin hadal macaan iyo wiji furan leysku salaamay maalin miskiin taakuleyntiisa la kala boobay maalin Soomaaliya madaxeeda kor u qaadatay maalinkii shalay kii gumeysihii oo noqday mid gabaad u soo gala Soomaalida waxay ahayd maalintii ugu horeysay shanta Soomaali dhammaan wada ciideen waa dharaartii ugu horeysay ee dal xor ah ee Soomaaliya noqotay haddaba waxa dadka qaar ay isku qaldaan maalintan qaayaha iyo qiimaha mugga weyn leh ee la dhihi karo waa tan ugu mudan ummadda Soomaaliyeed way joog Soomaaliyeed maalmihii u dabaaldega maanta oo kale ay ku beegan tahay 26 Juun ayaa ka waramaya qiimaha ay leedahay 26 Juun iyo Soomaalida halka ay kaga jirto sida dadkii ka qayb galayay feestada loo sameeyay gobonimadaas waxaan ka xasuustaa in Soomaalidu maanta say tahay iyo say maalinta aad iyo aad u kala fog tahay maanta way ku hooseeysan tahay 26 Juun oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa gabi ahaanba si weyn looga xusayaa qayb ka mid ah geyga Soomaaliya iyadoo dadka Soomaaliyeed ay isku marxabeynayaan maalintan qiimiga leh qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dareenkooda ku cabiray maanta oo ay ku beegan tahay 26 Juun oo ah maalin miisaaniyadeedu iyo mugga ay leedahay ay ku weyn tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dal iyo daafaha ay kaga sugan yihiin si kastaba maanta oo kale sanad waliba waxa si weyn looga xusaa caasimadda Muqdisho ee qayb ka mid ah geyga Soomaaliya maalintan qiimiga iyo qaayaha iyo qadarinta ka mudan ummadda Soomaaliyeed waa maalintii ay xornimada heshay walaalaha reer Somaliland